مشرح الليبان دولة فدرالك صوماليا عبد الفتاح عمر قوته او ترتمي كرسي ترسي يسو يهي هو بقول لحدني لح شر جرائد نكو قبت ما انت قروا ويا وحا وشيغ ان باش كرسي وكو متلي يلا بابي اساقو انت اسكو در هذا الكيسا ان قابت ارقاد الوحا رانا يا اتهي ميل اي سنكال سوني كو قبين ان اي كان عدد دور شحرا وحا ربا اينا ان ايدين عدايا دادال كي يولا ليه يادو كشين دور شده ان ان كو قوليسنو ما قول دريسن محايا لي ما ملكو بوتلان وحا اي كبقين idda ay wateen in ay nolol tartansiyaan saddex furan dawladda ayuu ku eedeeyay in kuraasta xildhibaanada ay boobayso isagoo sheegay in ergadii dooranaysay kursiga beeshiisa lagu bedelay askar si ay u codeyso markaas ay ergadii beesha qayb ka mid ah ku bedeleen askar lagayay 14 sida ay ugu codeeyaan cidda ay wataan waxaa nasiib darro ah in Puntland ummada Soomaaliyeed xaggeeda ay ka soo eegayeen ismaamul iyo habraac wanaagsan in maanta uu hoggaaminayo maamul aan ceesayn dhaqanka heshiiska nidaamka dawliga madaxweynaha Puntland Saciid Cabdillaahi Dani ayuu fariin u diray isagoo dhinaca kalena ugu baaqay beesha uu ka soo jeedo in aayaheeda ay ka tashato fariintayda koowaad waxaan u dirayaa madaxweyne Dani waxaan leeyahay waxa aad bilowday ee ugubka ku ah Puntland oo aadan la xishoonayn jiidinteeda waxa ka iman doona cawaaqib xumo aadan hadhow xalin doonin fariintayda labaad waxaan leeyahay beesha aan ka soo jeedo ee kuraasada la dhacay waxa loo gafay sharaftiini waxa loo gafay jiritaankiini waxa loo gafay dhaqankiini waa inaannu ka tashanaa aayaheena iyo jiritaankeena dambe shacabka reer Puntland waxaan weydiinayaa ma inoo cuntantaa in lagu amro askar ku xareysan 14 inay ku codeeyaan magacyada ergooyinkii aad soo xulateen hadday jawaabtu tahay maya waa in aan ka shaqeynaa si aysan dib dambe noogu soo laaban maamulka hadda talada haya iyo inta ku hareereysan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxa Puntland ku sirmatay ha ku sirmanina si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa bulshada reer Galdegob iyo taageerayaasheeda garab istaagii kaambeenkayga maalmihii u dambeeyay waxaa soo badanaya cabashada musharaxiinta xildhibaanada aqalka hoose u tartamaysa ee deegaanada Puntland waxaana ay sheegeen in la baalmaray habraacyadii loo dejiyay doorashada xildhibaanada aqalka hoose xasan Heekel Universal TV Garoowe